بلد دا من قبل سلة دابا قبل نيربا رجنا وعيان درا ورا الكادين ما أنت أجنو وحين كان وحين دحلسين دون توه أدو درن أن قرن كاني كسر كبسن مال مال ما كبيدنا كوب كي أراح دلقة كتبه وحن لاني ورتلو علك تشوتشا كمان قديه دا نبض يسح القمر وهو نهبلين لنا ورفض لك هلا كعو وحن سود وين يا وضياشي يقديه دي كهذا يي ولي ما بيش برجع برعان وسيف عنو لقيه كوحي اللو بينا إن شاء الله تعالى وضد إسكم مدا إسكم ولا على آه عن وحبك العهين إن إلهي سمر يمين لما أنت تبهي نقص يو ما أنت عد على لي عد بسوري كرتا ما شرتو أنا أقول يا سيد دكان كو أقول يلا صوت دورتي أو شغلوا دبي تهاي دك ما كستاين هل كذا كنت تو ولا هجورت إذا تمرد سومالي لاند أو أدمو دو إنه كجابي دور كي ونبض كلها وحاسو كلين دحدي نكد عن عيبين نقول تهاي inagoo 30 sano jiray bodiba xilibanada golaha deegaanka degmooyinka dalka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay tacsi tiraanyala u direen ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen ala naxariistii jannaha ka waraabiya askartii ku dhimatay shaqaaqadii dhawaan buuraleyda gacan libaax ku dhaxmartay ciidanka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale jabhada gashay buurta gacan libaax libanadani waxay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland in fadhiga laga kaco isla markaana laga wada shaqeeyo sidii miiska wada hadalka loo keenin lahaa dhinacyada is haya halka waxaa isugu yimi golayaashii deegaanka dalka lix degmo ayaa halkan jooga maanta aimka loo joogana waxa weeye markii hore waxaan tacsiideynaa ciidankii booliska Soomaaliland ama RRU-da ila laayisa kalaasiyo qoysaskoodii iyo qaranka Soomaaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliland waan ka tacsiideynaa ilaahay samiriyo ilaahay samir ka siiyo iyagana ilaahay jannada ka waraabiyo qodobka labaad waxaan ugu baaqayna dhammaan shacabka reer Soomaaliland war culadi wax ma tarto nabad waxa lagu waayay culadi tarimayso golayaashan deegaanku waxay u aasaasan yihiin nabadgelyadu waa ka koo waxyaabay u aasaasan yihiin iraadadii shacabka ay wataan waa la soo doortay waxaan leenahay wartalo culka jooja wartalo culka jooja nabadgelyada inaga ku nool iyadu kuguma noola culadi waxay tartay inuu soo marnay dhaahayno culad aragnay fulxumadeeda iyo aragmadeeda waynu aragnay waxa kale oo hanbaliyeenayna dhammaan gudiyadii isxilqaamay ee salaadiinta lahaa ee gudiyada reeraha lahaa ee shalay u dambeeyay gudiyada habar jecla hadlayay ee nabadda u kacay dhammaan gudiyada nabadda isu xilqaameen oo aanu hanbaliyeenayna war fadhiga hal laga kaco annagu maanta halkan waxaan isugu nimi inaan nabadgelyada qayb ka noqono annagoo marayna wasaaradda golayaasha deegaanka nabadgelyada waa aasaasan yihiin waxaanu leenahay wartalo culka jooja waxaanu halkan nooga furnaa kulan wada tashiya oo socday imika maalintii lixaad dee tubatu kuilow baa dhacaysa qadaraha ilaahay cidna bambaashin karto waxaa dhacday in aynagoo dahawsha ku jira ay hawl kaloo ka sii culisay ay timi maanta waxaanu arrintay u daaran tahay tacsi tiiraanyale saadiyaashii iga horreeyay inay tacsiideeyeen waxaan tacsiideynaynaa dhiigga islaamka ee ku daatay gacan libaax iyo gooda yar waxaan leenahay waxaan aad iyo aad uga xunahay dhiigga islaamka ee daatay waa la baajin karay waa si qadar maanta halkaa ay marayso baynu ka sii tashan karaa oo aynan wax ku kordhinno iyo inaan wax ka dhigin labada baynu leenahay maanta cid alaaliya cid dib isu dhigi kartaa ma jirto ana golayaashiya deegaanku waa golayaal la soo doortay oo shaqadooduba ay tahay degmo kasta in halkeeda ka guntato halka waxaan ku qaadanay inaan anagu iska saarno ciidan ama guddi nabadgelyada ka qayb qaadata waxaanu leenahay weliba gaar ahaan magaaladaydii oo shalay gubanaysay magaaladaasi oo aan u qalmin inay maaragtay mar walba xasaradu iyada ka bilaabanto waxaan leenahay dad dantiina gudaha ilaashada war wixii dadku ka wada dhexeeya ee Soomaaliland oo ka dhexeeya inaan gaarino maaha danteena iyo dhirteena iyo shabageena dhirta lagu beeray iyo gaadhigeena iyo xafiiskeena inaga leh inagan bay inaga go'aanto dubkaaga lagaaga goynaya adeero dadka Soomaaliland waxbaynu la qabnaa waxna waa dheerahay aynu shadaanka iska naarno hawshatana aynu dhinac ka wada istaagno reeraha qabaa'ilada salaadiinta culimada cid walba arrintan ay qusaysay dib isu dhigin cid baa cid lagu halaynaya iyo cid baa cid lagu halaynaya toona ma jirto aad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin waana ka xunnahay wixii dhacay waana tacsiideynaa runtii halkan maanta waxaanu ku joognaa lix degmo doorasho oo halkii shanta degmo doorashoaanu ku hay waxa nagu soo biirtay degmada
عينبو هل كان وجدون مانتو سو يستغني ما هو وجد كله وحويا إن أنا تعسيو درنا عيدا كقرن كا كوجيريو دي دعدو دي كدا دي ديجان كقاضي ير رنتي وحنو قدرنا تعسيو تيرانيا لقرن كا قيس كي قرابة دي يه لدي أي كبح عن عيدا كقرن كا واجبات كشقة كشري وحنا نقول إن إلهي سمري ما نكسي جود هان قرن كا وأنا نكحن هاي بالخصوص إن دقم دا جودوين وكت الله ديجان كقبل كساحل وأد رنتي ناسي تعبنا إسا وحنو هلكن قدرنا إن بتجلي دا لقوس صار نقضه وإن بتجلي دا لقوس هاد بالمو ودقال كي علاد للشوتشيو تذكر ماشى كوحي اللي بينا إن شاء الله تعالى وضد إسكم مدا إسك ولا على عن وحبك العهين إن إلهي سمر يمين دمن تذبح نقصيو وحنو هلكن كلون ميسي شو قدرنا أو أنو بقادينا سلاطين تاو ضياشة مدح نقامات كا يدك الدلالة كوضة ولا على أنت ينبض بدأ أنت يسيلي سقوس ودوان لها قبل جبدي وحن ميسي شو دريا بهذا الصحافة ديجيتال ميديا أو على يا هاي فافريبا أو كتشو تشيا براه بلشده وحيا بهذا الله الجوسي دينيو إن واقع تابرين دت كيس كدريا كعنتا يا سمينا يا نحلقة هل كواحد يسقوني إن على تحسيه دينو تحسيم رجلة ويدنا كي قرنكا اكل انتهي شقاقه دي كدعضي ايريه ده قضير واتعصيم برغاله وحيالكا كدعي دمان سمريه ايمان الهي نقصي واكو قد مي او كاد مي بوايد نبدي نيو اسكد انتهي شنادا الله نقو كل ميو والي صوت دلصودا وحي راعه وحن صوت وين يا وضياشي يقود ديه دي كهدايي وليبا بيش برقى برعان وصيف عنو لقيس بيالها كاليل وحن لايه هكا عمسينا اول ما فعل راعيه سيلو نبت جليدي اي كل نورين اي ادسنا سيك استوى قدر كوا لما باجي كرايو لكن انا جو حق با ان اي هيد ميد لغا ميد لا باجي كرايو هدي لو دال غلو لكن وحي الهي حكومه لو باجي كرو دمان ددوينها وحن له وحجرتك أضياشة سيب حكومة ده يم معارض كبا ور مرة بعد يعني دعوة مرة بعد يعني دعوة وحنركع مسؤولين اسمه مغشوك هذاي وحنركع يا إن ماذا أما دليارة ده أما دبسة شو أما جلها شو iskuweer si kasi shaqeynaya iyo waxa kala fogeynaya dadka dhamaan social media ana waxan leeyahay war wixii dadka kala fogeynaya hala joojiyo sidoo xulbaakiiga horeeyo sheegay golayaasha deegaanku shaqadoodu koowaad ayaa ah nabadgelyada maanta wax kale ku darimayno maanta وحن تعصي هين كتر ما إنه إيوه باق نبت قليو وليو فعل حدي الله إله أنا كتر إنه حدي أنا حق السراء حكومة ده إيوه حسبية لما نبلش حسبية معارض كه أورور هذا أنا سرهم أقوده هول قليل وخلاف في شرنا أنا مسك وده هذا الكيمان ولا الله يا نبت قليو ده الكفر أذيعه وحنو مركه هراء تعصي تيرانية لا أدرينا أنا أقول الله دمغنينا الله درينا قويساسكي قرابدي إيا قرن كتموريد سومالي لاند أي مرحومين تا عيدان كبوليس كتر سنة أي كجيريو دين وغيري فولحن بيهايد إن الله وإن الراجعون يغن وحن الله وغير تيرينا إنو جنة الفردوسة كو أبال مريو ورا ليرسيدي إنو الله صعونا وحالكا كتاقاني ووح لو بهايين لغاوضة قرمدو ووح لو بهايين أمن قيدين لغاوضة شقيهو ووح لو بهين لو فكره ووح لو بهين ليس كتناسلو نبت قليه ده سدا لو بربريا ويفضو دهي سدا سلو دسا ووح آدو هذا قوي قرنهان شبوري ده سومالي لاند ما انتو او كله وحاس او كله انه دحدي نكرد عن عيبا انه قوتها انه قو سدن سنة جرري قول ايال له حكومة له حسبية له حيرار له مدحد قميد له اقوميهان له ورور ربل شوك له دول له عيبا انه قوتها وحا حلقا كرد عيامان
هندوني عالكن مركورة إن باقو كشيديو كلها جورتي ده جمهورية سومالي لاند أو أدمو دو إنه كجابي دور كي ونبضة كلها مدح رقميات كي جمهورية سومالي لاند أو دور كي ضلكن مركي وحن وح كدر إن كده عيان قاعدين شرين محوها هي يقولون كجابيون كموقنين أقوياء هن كي ضلكن لها أو أدمو دو إنه كأمسين هنا يداو ذي الكي هنا حرضا ضلك كده عيا كان عصت هذه جمهورية سومالي لاند ee hantida ugu badan ee dalkan ka dhex taalay ee ka dhex shaqeysanaysey oo aad moodo iyaguna inay daawadayaal ka yihiin oo indhaha ka eegayaan oo doorkii ay ku lahayn aan qaadanin dhalinyaradii oo qarankani ka burburayay ee daayarta ahaa oo iyaguna aad moodo inay taageerayaal dhinacyo kala raaciye yihiin waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadin oo jamhuuriyad Soomaaliland ka tirsan haduu yahay ganacsade haduu yahay guurti haduu yahay suldaan ayuu haduu yahay golayaasha kala qaranka iyo madax dhaqabeedka ba in loo wada guntado nabada laga shaqeeyo sidii labada gacmood loogu qaban lahaa baladaaman qabashale daba qaban yiri ba ragna ugu yaayeen dara waralka hadaynu maanta eegno oo aynu danaheena wada raacno waxaynu kan waxayna dhaxalsiin doontaa wax aad u daran oo qarankani ka soo kabsan maal maalmaha ka midna kubka iyo adaxda laga jabo waxaynu baahanahay arintan laga gurmado anaguna ka golayaal degan ahaan waxaanu ka midnahay golayaasha sharciga ee qarankan ee sharciga loo soo doortay amniga dalka iyo ka shaqeynta nabadgelyaduna waxay ku jirtaa waajibaadka koobaad ee ay nasiyeen xeerarka dalku annagoo taa ka duuleyna waxaanu halkan baaq nabadeed uga direyna walaalaha buurta galay oo nu leenahay walaal ka soo dega xabadi xal ma aha ujeedada maanta halkan ay u soo taageen xildhibaanadu waa ka duwan tahay ajendihii iyo brosiijarkii iyo habraaci aanu halkaa u fadhinay waa xaalad soo korodhay oo rabaaniyo ilaahay nagu keenayo kugu dhimay oo kaa dhimaydaasa oo dalkeenii ka dhex dhacday taas baanu maanta shirkayagii socday ajendihiisii intaan u hakinay aanu nidi dadkiina iyo dalkiina dhibaatada la qaybsada waxaanu halkan ka direynaa taxsi tiiraanyale oo aan u direyno dowlad iyo shacabba dadkii naga waxyeeloobay naga dhintay ee naga dhaawacmay dhibaatooyinka labadii maalmood ee u dambeeyay dhacay ilaahay inta dhimataa u naxariisto inta dhaawacana ilaahay u boogadhayo guud ahaan dalweynaha Soomaaliland waxaan leenahay walaalayaal nabad baan naas la nuugale dowlad ahaan mayno ganacsatana ahaan mayno sidaa la soo sheegay baan la qabaayo war badan halkan ma yaalee hadda halkan waa ka dhaqaaqayna xabaashi baynu tagaynaa askaanu ka qayb galeynaa shirkayagana maanta taas aanu aakinay guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacab iyo dowladba in nabadda laga wada shaqeeyo loo heliyo ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo caqligu ha shaqeeyo mowqifka iyo ujeedka halkan aan isugu nimiday saakan halkan aan taaganahayna waxa weeyaan labada qodob ee ah inaanu dee tacsida iyo baroordiiqda aanu kala qayb qaadano eheladii iyo asxaabtii iyo guud ahaan qaranka oo dhan askarta maanta inaga baxday aan runtii aanay ahayn inay inaga baxdo kelmadaydu waxay uun ku urursan tahay uun ifka waxaad la joogtaa ama jannadu ku geeyaa ama naarta jahannabo marka ujeedkaygu waxa weeyaan uun haddaad mas-uul tahay iyo haddii aad shacab tahay mar walba runtii waxaa muhiima uun maxaaleeda waxaad ifka la joogto action ee ficil aad qabanaysa runtii inay maxaa la yiraahdaa ay ku xisaabsanaadaan